ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa fiidiyo u soo duubay waxa uu ku codsaday inuu gabi ahaanba xilka iska casiliyo maanta isla mar ahaantaana wuxuu codsi u gudbiyay xisbigiisa EPRDF oo ah xisbiga ka soo baxay iyo waliba aqalka baarlamaanka dalkaasi waxaanu baarlamaanka waddankaasi ku codsay inay ka aqbalaan codsigiisa muu sheegay sababta uu xilka ugu degay waxa sa jirta in dalka Itoobiya ay ka socdaa rabshado siyaasadeed iyo mid u dhaxaysa qoomiyadaha Soomaalida iyo Oromada ra'iisul wasaaraha Maxamed Dasaran ayaan ilaa iyo hamiga sheegay sababta uu xilka ugu degay balse waxay sheegayaan siyaasiyiinta waddankaasi inay soo waajeen caqabado siyaasadeed iyo mid dhaqaale labadaba waxaa sala filaya dhawaan inay fariisan doonaan baarlamaanka waddankaas isla mar ahaantaana ay u codayn doonaan inay ka aqbalaan codsiga ka degista xilka iyo inuu sii hayo xilkaasi wixii warare ka soo kordhay waxaan ku daawan doontaa wararkayga caawisnimo Tafaari Gabe BC24 TV Hargeysa